marka ujeedada kulankeena waxa weeye qorshaha la qabsiga isbeddelka cimilada qaranka ee waxa weeye maanta gabagabada ku dhow in daneeyayaasha kala duwan ay ku daraan aradooda fikirkooda iyo wixii mataqaana ka dhiman kadibna ay mataqaana u noqdo mid ka turjumaya dalkeena marxalado kala duwan buu soo maro waxa weeye markii ugu horreysay deen scoping study bal daraasad la sameeyay baseline u ah yaa ka shaqeeya arrimaha isbeddelka cimilada iyo adaptationiska waxa weeye daneeyayaasha kala duwan mashaariic maxaa la taaban karo iminka socda waqtigaa markii 23-kii lagu ogaaday maxaa waxa weeye dhammaaday mashaariicda laftooda kuwa marka mashaariicda waxa laga eegayaa maxaa adaptation issue ama resilience building community-gii ama bulshadeenii arrimihii la qabsiga isbeddelka cimilada yarantii waxa weeye nuglaanshaha isbeddelka cimilada ka shaqeynaya sidoo kale in waxa weeye kulamadii hore joogtadaha midba waa marxalad taagnaayo siyaasadaha iyo xeerarka wasaaradeena khayraadka dabiiciga ay leeyihiin iyo arrimahaas oo dhan lagu soo falanqeeyey in mataqaanaa daraasadda nuglaanshaha isbeddelka cimilada waxa weeye iyaduna furo u ahayd mataqaanaayay qorsheheena la qabsiga isbeddelka cimilada la sameeyey iyo waxa weeye workshopo kale oo iyaguna adaptation priority-gi iyo waxyaabahaas oo dhan iyo aqoon arrimaha isbeddelka cimilada daneeyayaasha laftooda lagu tababarayay marka ujeedada kulankeena maanta ugu weyn waxa weeye inaynu waxa weeye lasoo bandhigo waxa weye draftkii ugu horreeyey ee wax soo saarkii qorshaha qaranka la qabsiga isbeddelka cimilada somaliland iyo wixii fikradii aaraa lagu kudhiyo meel fiican baan joognaa haddaad dib u eegtaan dee sooyaalka aad soo marteene muddada labada sano ahayd wax badan baad ayaad aragteen wax badan baad ka haysaan oo aad ka arki kartaan maaragtay halkaan u soconay iyo halkaan soo marnay waa cilmi isdhaafsi waxa weeyaan waa mustaqbalka halkii aanu ka hiranaynay halkaan u soconay inaynu jeedaalino oo aynu wax ka aragno waan ku faraxsanahay inaad dee tiam soo waday hawsho intaaba kusoo jiray inaad ahaydeen oo dee wax badan ka fahamsan halka loo socdo garanaysaa intaad joogtaan in si active ah inaad uga qayb qaadataan oo aada maaragtay haddii alla ka dhigaayo aad contributionkiinu hadho xalaga inaad 10 sano kadib inaad aragtaan wixii aad kasoo shaqaynayseen oo reflection aad ku samaysaan wixii aad kasoo shaqaynayseen oo shaqaynayo oo macno sameeyey oo mashaariic ku timi inaad aragtaan ayay u badan tahay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu runtii waxay u taagan tahay waajibaadkeed ka mid ah inay kor u qaado la qabsiga ama u adkaysiga isbeddelka cimilada qorshayaashan aynu maanta soo jeedinayno iyo siyaasado horeba runtii waxay ka turjumayeen kagoonaanshaha dowladda Soomaaliland in kor loo qaado isbeddelka cimilada qorshayaal cadaadna laga yeesho ujeedada sida maxamed beka dhawaajiyey ujeedada maanta shirkeenan waxa weeye waaweye kulankii wadatashiye u dambeeyey aynu maanta ka yeelan doonno inaynu qorshaha qaran ee isbeddelka cimilada ee Soomaaliland aynu ku darno waxa aynu runtii ku dari karayno process buu soo maray marxalado kala duwan buu soo maray marka marxaladan maanta runtii meel ugu faana ayuu joogaa waa qorshahaasna runtii wuxuu ku turjumayaa in runtii uu noqdo hage lagu gaadho go'aano dowladdu ku gaadho hay-adaha caalamiga ee runtii wada iyo kuwa maxalliga wadaa mashaariicda runtii iyaguna ay ku gaadhaan sidii loola qabsan lahaa isbeddelka cimilada iyo runtii in aynu yareyno nuglaanshaha isbeddelka cimilada ee Soomaaliland taas waxaa ka dhalan doonaa in runtii gaabis badan oo isbeddelka cimilada ka jira Soomaaliland uu buuxiyo runtii fududeeyana inaynu runtii helo maxaanku yidhaahdaayey waxaynu xaqa uga lahayn caalamka oo runtii dee funds ah oo runtii aynkuna ka wada shaqaysaan marka qorshuhu runtii guud ahaan Soomaaliland muhiim buu ugu yahay hay-adda UNDP oo runtii siyaasadda isbeddelka cimilada ka horreysay mashaariic badan oo runtii isbeddelka cimilada lagula qabsanayo laguna runtii bulshada Soomaaliland ugu adkaysanayso runtii fuliyey aad baan uga mahadcelinaynaa anaza wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba runtii qorshahanu waa qorshe qiimo badan waa qorshe lagu shaqayn doono runtii uu hage u noqon doona Soomaaliland ummadda Soomaaliland sidii ay ula qabsan lahayd isbeddelka cimilada dee waxa loo baahan yahay wixii gaabis ay ku jira maxaan ku yahay dukumanka inaynu inaguna runtii si muwaadin ahaana aynu uga iyo aqoontiina aad ugu runtii ugu dartaan oo dee ugu contribute garaysaan wixii ka dhiman gaabis wixii ka jira wixii runtii dee fiican ay lasoo qabteen runtii loogu mahadnaqo tiimka waday waa runtii guul Soomaaliland isoo hoyatay mar labaad.